wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo booqasho rasmi ah ku jooga caasimadda dalka Tanzania ee Dar es Salaam ayaa maanta halka waxa uu kula kulmay dhigiisa dalka Tanzania haweeneyda lagu magacaabo Esther Comena Lawrence. Labada wasiir ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka qotada dheer ee labada dowladood ka dhaxeeya, gaar ahaan kuwa difaaca. Labada wasiir ayaa waxa ay isla soo qaadeen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhaxeeya labada dowladood iyo in la soo celiyo xiriirkii ka dhaxeeyay labada wasaaradood ee kala ah wasaaradaha difaaca Soomaaliya iyo Tanzania. Wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhigiisa dalka Tanzania waxa uu uga warbixiyay xaaladda guud ee dalkeena, isaga oo dhinaca kale si kooban warbixin uga siiyay dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga halka uu marayo. Intaa kadibna waxa uu ka dalbaday in ay muhiim tahay sidii loo soo celin lahaa xiriirkii ka dhaxeeyay labada wasaaradood si ay dhinaca khibradaha isku weydaarsadaan. Intaa kadib ayaa iyana si kooban waxa wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac warbixin u siisay haweeneyda wasiirka gaashaandhigga ka ah dalka Tanzania Esther Comena Lawrence. Waxa ayna sheegtay in ay aad ugu faraxsan tahay sidii loo soo celin lahaa xiriirkii ka dhaxeeyay labada dal iyo labada wasaaradood, iyadoo intaa kadibna u sheegtay in ay muhiim tahay in la isweydaarsado khibradaha dhinaca ciidanka. Kulanka kadib ayaan waxaan la hadalnay siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania Maxamuud Axmed Xirsi, waxa uuna ka warbixiyay socdaalka rasmiga ah ee wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu ku joogo dalka Tanzania iyo waxa uu ku qotomo. Waxaan ahay siihayaha safaaradda Soomaaliya ee Dar es Salaam, Tanzania. Magacaygu waa Maxamuud Axmed Xirsi, isla markaana ah la taliyaha koowaad ee safaaradda. Waxa maanta booqasho ku yimid Dar es Salaam, Tanzania, wasiirkeena gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo booqasho rasmiya ku jooga caasimad loo fidiyay kadib. Waxaan markaa shirkii goobjoog baan ka ahaa, shirkaasi si fiican buu u dhacay, labada wasiir way wada hadleen. Waxaa laga hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal, gaar ahaan labada wasaaradood ee gaashaandhigga. Marka si fiican oo miro dhala oo wax ku ool ah ayuu ku dhammaaday. Waxaana rajeynaynaa midhaha ka dhasha inay insha Allah. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkan waday sidii ay u soo celin lahayd xiriirkii ka dhaxeeyay dalalka caalamka, iyadoo sidoo kale dalalka qaarkoodna ka kaashanaysa dib u dhiska dhinaca ciidanka. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka.